oo baarood sidaan wax leeyahay bal horta ifahma caqliya bayran yeeri way wareertay wareertay oo garan maayo waxaan meesha laa xawla walaa ku cisho kulaha aftuunbaa intay saa u soo dhigtay waxa moodaa ilkaha marka qof marka gows laga soo saaray maaragtay maqas dheer oo laga soo dhex qaban jiray aftuunbaa ku cisho kulaha kulanti waxaana u wanaagsanaa qiyaarta hawada inaga daawanaysaa idilkiinba halka aad nagala socotaan waa hore socod maydiya waxaana idiin soo gudbinaa barnaamijyo iskugu jira arrimaha bulshada dhaqanka siyaasadda iyo weliba arrimaha fanka waxaan eegi doonaa meelo badan oo ka tirsan soomaaliya waxaa kasoo cusboonaaday dhaqan xumo aad u weyn iyadoona dhallinyarada hadda samaysatay baraha youtube-ka ay kusoo kordhiyeen youtube-ka dhaqan xumo aan la eegan karin dad badan oo soomaaliyeedna ay la yaabeen qaabka dhallinyaradan ay wax u jilayaan islamarkaana ay u sameynayaan iyadoo muddooyinkanba lala yaabnaa ama la yaab ee la naqatay dadka soomaalida dadka isticmaala youtube-ka gaar ahaan kuwa lacagaha badan ka raabiya oo islaamo keena islamarkaana ka dhiga youtube-ka meelo lagu sameeyo xumaan ayaa hadda waxaa soo baxaya dhallinyaro yaryar oo da'doodu ay ka yartahay 20 sano oo youtube-ka dhexdiisa isku baashiyeynaya ama isku dhuuqaya taas oo dad badan oo soomaali ay la yaabeen ayaa waxaa dadka soomaaliyeed ay isweydiinayaan waxa ugu wacan dhaqan xumada noocana waxaana dadka qaarkiis ay la yaabeen markay arkeen gabdho yaryar oo dhallinyaro ay ku ciyaarayaan islamarkaana afka afka ay u gelinayaan waxaana arrintaasi ay noqotay mid fajac ah dad badan ayaa muuqaalkan ka subxaanallaystay waxaana dadka qaar ay la yaaban yihiin waxa ugu wacan dhallinyaradan in arrimahan ay sameeyaan laakiin durbadiiba dadka lacagaha ka sameeyay youtube-ka ayaa u fisiray in dhallinyaradu ay raadinayaan fiyuu fiyuugana qaabka loo helo ay ka qaldoontay taas beddelkeedana ay keeneen wax diiniyan xaaraan ah oo ku aadan in dhallinyaro muslimiin ah inay youtube-ka dhexdiisa isku baashiyeeyaan ajnabina kale ah waxaa sabaqalad ah xataa haddii labada qofood ay isqabaan in meelo bablig ah afka afka ay iskugu geliyaan laakiin dhallinyaradan yaryar qaarkood ayaan qaangaarin gabdhaha soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa sharaf leh welina waxay yihiin kuwa sharaf leh kana tilmaamoon ama ka tilmaamoon caalamka intiisa kale laakiin hadda waxaa ku dheelaya dhallinyaro ilaahay iimaanka ka qaaday youtube-kana lacaga ka raadinaya haddaba dad badan ayaa arrintan la yaaban oo si weyn ula yaabay muuqaalada noocan oo kale ah waxayna ku baaqayaan in muuqaalada noocan oo kale ah oo anshaxdarrada ah in laga joojiyo baraha bulshada waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood in caqligooda uusan kaamil ahayn welina aysan qaangaarin islamarkaana lagu sheekeeyey in lacago badan la sameynayo haddii arrimaha noocan oo kale ah la sameeyo waxaana hadda aan helaynaa in waalidiinta qaarkood arrintan si weyn ay kaga naxeen markay ku arkeen meelo ka tirsan baraha bulshada ee soomaalida ay isticmaasho